waxaa la sheegay gabadhaan inay ahayd gabar aad iyo aad u ilmo jecel. Markay yareed xataa waxay dhihi jirtay ilaahay ciyaal isi iyo way ciyaal jecleed macnaha, taas oo kuu muujinaysa muuqaalka gabadha iyo qaabka uu inaysa. Hooyo cunugeeda magalo baar baar. Ma xasuusataa shalay markuu wiilkaadii guursanayay inaad igu dhahday waxaad tahay gabadheeda, waxaad ii lamid tahay wiilkeeda? Maxaad igu diideysaa gabadheeda? Maxaad iiga xaaraamtiminaynaysaa gabadheeda? Naxariista waa inay mugugu jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali ku xiran jalankayga si kahon sufashiyaal, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad cusubta walaal soo dhawo oo subscribe saar, sidoo kale walaal muuqaalka like saar, maxay like tuxin ka saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, amba oo promoting wax loo yaqaano uu sameeyo. Isla markaasna ay noo yimaadaan asxaab u wanaagsan sida idinka camal aa u wanaagsantihiin. Marka walaal soo dhawow muuqaalkan like saar, aad iyo aad idin jeclahay mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay ana mar walba codsigiina la ku shaqeeya, meeshaan waxaa u fadhiyaa codsigiina soo gudbisiin inaan ka hadlo. Waxay isoo dirsateen gabadha ilmaha laga haysto ee baraha bulshada qabsatay muuqaalkeeda oo dadka aad iyo aad ugu ilmeysay, ayaa waxay dhahdeen bal nooga soo waran gabadhan, se wax u dhaceen, sidee ilmaha loogu qaatay, maxaa sababay in ilmaha laga qaato, yaa ka qaatay, waxyaabadan ay soo weydiiseen. Ugu horeynba intaan dhacdada gudan gelin oo aan falaqaynin, muuqaalka wax yar oo kilib yar oo ka mid ah ayaa wada daawan doonaa si asxaabtay u arkaan kuwooda ku cusubta dhacdada. Hooy cunugeeda magalo baar baar. Ma xasuusataa shalay markuu wiilkaadii guursanayay inaad igu dhahday waxaad tahay gabadheeda, waxaad ii lamid tahay wiilkeeda? Maxaad igu diideysaa gabadheeda? Maxaad iiga xaaraamtiminaynaysaa gabadheeda? Naxariista waa inay mugugu jirto miyaa? Horta arrintan laba maalin ka horreeyay dad badanaa la falanqeeyay qaabka wax u dhaceen, balse warkala kusoo kordhay gabadhii wax xiriiro kala duwan aan la sameeyin, inkastoo ii suurtagal weysay, balse dad iida ka ag dhow oo dariskeeda ah ayaa isoo waramay warkala kusoo kordhay. Ugu horeynba inta aan warka kale u gudan gelin, dadka ayaa rabaa inaan u sharaxo qaabka wax u dhaceen, gabadhan ilmaha ayaa ka qaatay, maxaa sababay ilmaha laga qaato, ilmaha laga qaatay ma ilmo tiro badan baa, mase waa hal cunug, ma wiil baa, mase waa gabar, ilmaha laga qaatay, ayaa rabaa inaan falaqay. Ugu horeynba gabadhan hortooda nin ayay isqabeen, waxay u dhashay hal wiil ayaa u dhashay. Waxaa dhacday in ayadii iyo ninkii ay isku dhacaan, misna ay kala tagaan ama ay isfuraan. Marka waa ogtihiin Soomaalida inta badan waa dadka ugu furinka badan, markii furin ay maado kaleto waa dadka ugu furinka badan. Maalintii haddii xisaabi lahaa ugu yaraan 1000 furin waa dhacdaa, haddiisan ka badnayn. Marka gabadhii marka calafkooda soo dhamaaday, iyadii wiilkii isqabay, waxay isku dhaleen hal wiil isku dhaleen. Markii ay dhacday inay kala tagaan, gabadhii waxay qaadatay cunugii ee u dhashay ninkan isaga ah. Waxaa la sheegay gabadhaan inay ahayd gabar aad iyo aad u ilmo jecel. Markay yareed xataa waxay dhihi jirtay ilaahay ciyaal isi iyo way ciyaal jecleed macnaha, taas oo kuu muujinaysa muuqaalka gabadha iyo qaabka uu inaysa. Naxariista waa inay mugugu jirto miyaa? Waxaa dhacday inay kala tagaan oo ay ma garanayso furaan. Markay dhacday inay kala tagaan, gabadhii wiilka markay qaadatay oo gurigeeda eegaysatay, isla markaasna ay ku fikirtay inay wiilka maadaama ayada ay dhashay inay ayada haysato, inta badan waxaa fiican hooyada iyo wiilka isqabo in caruurta isku dhalaan inay hooyada qaadato ayaa ku wanaagsan. Masab ahaan, haddaba waxaa dhacday markada wiilkii qabay gabadha ay kala tageen in hooyadiis qaadato cunug yaraa ee u dhashay ninkii isagaa, hooyadii wadatay amba ayeyadii ayaa wadatay, waxay ku nooshahay iyada buulamareer ay ku nooshahay ayadaa wadatay, maadaama ay ku andacoonaysa in wiilkeeda uu dhalay. Haddaba gabadha markada wax baa ku ogeysay, haddii ayada ay dhihi lahayd waa ku soo celinaa, ayaa u ahaa xaaf ka mid ah haysana, waqtiga ka mid ah haysana ku soo celin, dhalin lahayd wax bay ahaan lahayd. Markii cunugii wadatay soo wacday, waxay leedahay cunugga xaaraan uu ka yahay, markii hore waa cunug lagu soo dhiibtay, waa cunug ma garanaysaa oo wiilkeeda ka dhalay xaq muulid, taa oo hooyadan ka caraysiisa ka oysiisa walwal iyo cabsini ka muujisa. Arrin kaloo la yaab leh ayay sheegtay arrintaas oo ah waxay sheegtay in ninka ay u dhashay wiilka inuu u sheegay haddii xataa uu wiilkeeda weynaado inuu u sheekey doono hooyada way dhimatay. Saas ayay u sheekeyeen, saas ayay sheegeen inuu u sheekey doonaan isaga iyo wiil hooyadiis. Waxay sheegeen in ay u sheekey doonaan wiilkaas duu uu weynaado hooyada way dhimatay, ismarkaasina ay ka qari doonaan. Taa ayaa gabadhan ku ogeysiisay baraha bulshada ku qasabtay inay imaado, idoo prooroneyso ooyneyso
hodees wiil hoos ma kala marmaan cunuga hoos ma kala marmaan bliis cunuga ii soo celiya marka waxa loo baahnaa ayaga maadaama ay ma garanaysaa gabadha ay dhashay sagaal bilood caloosha ku waday soo foolatay waxa loo baahnaa xitaa haday wadanayaan in ay sanad haystaan sanadiida u keena shan bil haystaan shan biliida u keena laakiin inay dhahaan xaaraan u gaayahay noloshaada dambe cunugaa ma helaysid ma dib mu arkaysid taa waa qalad waan hooyo waxay sheegtay in haweenay maalin aysan seexan waxay sheegtay in cuntada aysan ku soconin waxay sheegtay in haweenkii markii ay seexato cunugeeda ay ku qarowda sheegtay waxay sheegtay in haddii saan ay kusii jirto in nolosheeda ay halis ay ku jirto waxay sheegtay in aysan wiilkeeda nolol iyo geeri ku hubin maadaama ayadii wadatay cunugeeda ee ku nooshahay buulomareer meel la dhahayo waa tuulo soomaali ka mid a ayay sheegtay in xataa waxay sheegtay wiilkeeda aanan lala soo hadalsiinin waxayna sheegtay in shaki ay ka qabto inuusan noole marka ma wanaagsana naxariis darada ayadaas ee wiilka wiilka ee gabadhan u dhashay wiilka yariiska ah amba wiilkii qabay gabadha ay kala tageen ayadii dhashay ee wiilka yariiska qaadato waxaa loo baahnaa iyada xataa hooyo ayay mar soo noqotay in hooyada miskiinta ah ee da-yarta ah waxay dareemaysa inay dareenta ayaa loo baahnaa maaha inay dhahdo xaaraan u kaa yahay haddii xataa uu soo weynaado waa kaa qarinaynaa maaha inay dhahdo waxaa loo baahnaa maadaama ayadan hooyo ay soo noqotay oo ay soo foolatay xanuunka ilmaha ay leeyihiin maadaama ay soo aragtay waxaa loo baahnaa ayadan in dhahdo diyaar waaye waa kuu keenaa ayayo waqtigaaga la qaada cunugaaga anina waa jeclahay waqtigeeda la qaadana haddaba muuqaalkan waxaa ka falceliyeen dad gaarayo 100 qof aa ka falceliyeen markii baraha bulshada lasoo dhigay hooyadan ooyneyso dadka dhanna hooyadan ayaa la safteen ninkii qabay ee wiilka watay ee isfureen qof lama safan qof walba dusha ayuu ceed ka saarayaa maadaama uu qaldan yahay qofkaas uu qaldan yahay mar walba hooyada in la ciseeyaa fiican isaga nafsirkiisa markii hooyadiisa ay dhalaysay hooyadiisa soo korisay hooyadiis miyaa laga qariyo waa may marka cunugaa yariiskan inuu hooyadiis ka qariyo maaha ilmaha markay yaryihiin hooyadood wax u wanaagsan ma lahan maaha keliya xataa intay yaryihiin haddii xataa cunuga u weynaado ee wax uu qabsado xataa hooyo la-aan ma noolaa karo marka hooyo laga maarmo cunugaas bliis hooyadiis usoo celiya caafimaadkeeda ka shaqeeya haween maalin waataa ay murugsan tahay cunto aysan cunin biyo aysan cabin jiifka xataa ay u diidan tihiin marka hooyadan uqwadeeda aysan idin gelin wax laga inkaarsadan waxaa u xun hooyaha u xun waxaa la sheegay markay yareed in ay ku dicisan jirto inay ilmo dhasho adduunka waxaa la sheegay inay ilmo u jeceshaa way heshay way dhashay foolshii iyo dhibkii waa dulqaadatay idinka ka wata maanta oo ku dhidhibaaya oo dhahaayo ma helaysid haa dibda muu arkaysid way kaa dhinteen kuwaan mar dambe helaysid maxaa caloosha u hurinaysiin dad islaama oo sunnadii nebiga haysto oo salaada iyo soonka iska bixi soo ma tihiin